السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما خيارتها نطاور إيساي ومركلي يو برنامج كيني بعد السوع انتيني لسعوتي تطبادة دي هوري وحانو برنامج بعد السوع كسو غادرني غيبا كميدا هي سولي تا هوينكا سومالي دو مركا اي هولهو دا كوغون سادان وحاينو حكسو عرباوني هي سها عرورتا لغوكول كوليو يو هي سها عريقا يو مغشا مركا سي حليادا ميرا عرائدا iyo hargelinta iyo waxyaabaha la midka haweenku marka ay u qaadaan barnaamijkeena caawa ee baadiso ayaa hadaba waxaan ku eegi doonaa heesaha lo'da iyo kuwa sarsalka awrta xilliga dhaaminta rarida iyo geediga iyo kuwa markaasi dameeraha loogu heeso hadii aynu ku horeyno kuwa lo'da lo'du waxa ay ka mid tahay ishinka labaad ee soo raaca ariga ee ay haweenka Soomaalidu markaasi hawadiyaan ee ay markaa iyagu raacaan inkasta oo ragguna markaa hawlaha lo'da ay ka qayb qaataan iyaga oo dumarku markaasi ragga ka kaalmeeya oo la xanaaneeya lo'da istamar ahaantaana xilliyada la lisayo kala qayb qaata lisideeda xilliga waraabkana markaa darka ceelka iyo soo horida iyo kala dareerinta iyo wixii la mid ah ay haweenku ragga markaa ka kaalmeeyaan heesa dhowra oo kala duwan oo qaarkoodna ragga ay gaar u yihiin qaarra ragga iyo haweenku wada leeyihiin qaarra ay dumarka gaar u yihiin ayaa ka mid ah heesaha lo'da loo qaado dhowr tusaale ayaynu halkan markaasi ka soo qaadan doonaa ay inaga oo soo koobi doonaa xilli ay arradu kululaatay oo ay abaar tahay oo markaa baad iyo biyaba ay dhammaadeen ayaa haweeney waxa ay u heesaysaa lo'deedii oo caws la'aan iyo markaasi haraad haleeleen oo ay markaa gabagabaynayeen waxaa lo'du ay la tugmaysaa weyd iyo caato kadib markii uu cirku raagay dhulkuna baadkii ka dhammaaday iyada oo durba lo'du qaar ka midihii la gaadhay xilligii ay dhali lahayd oo ay weelo yaryar dalan dalsanayso weelihiina qaar markaa ay ka le'deen kuwii kalena sac kastaaba markaasi weyshiisii uu nacay oo uu diidayo waxay iyadoo xaaladda haweenaydu ka falcelinaysa ayaa waxa ay u ducaynaysaa lo'deeda oo ay allaha weyn u weydiinaysaa inuu soo kala furto oo markaa roob u keeno iyada oo amuurta ka hadlaysa ayaa waxa ay haweenaydu odhanaysaa adoo haydalay oo horraan dhalay oo ilmihii huray hagoogane roob kuu hilaaciyo kuu hogla hogle heestan kale waxa ay timaadaa oo markaa ay ka tibaax bixisaa xiriirka adag ee ka dhexeeya amaba ka dhexayn kara saca iyo haweenayda le dulucda heestu waxa ay hoosta ka xariiqaysaa in qofka dumara iyo sacyadaasi markaasi xilliyada qaar ay isku ekaadaan oo dhinaca socodka iyo saansaanta ay markaa isku saami iyo sees noqdaan waxaana la yidhaahdaa markaasi oo lo'da loogu heesaa ama sacaasi sacba naagta leh salsalowiyo sideeda u socoy mar kalena sac ka mida lo'da oo midabkiisu dhiin amaba casaan yahay ayay haweenaydu ku halqabsanaysaa amaba ragga qaarkiiba ku halqabsadaano waxa ay sacaasi u sheegayaan markaasi in haweenay kasta oo caanihiisa la daabataa ama dhantaayay ay markaa dhadhankeeda iyo macaanka ay leeyihiin ay u garbo duubnaanayso in ay sacaasi dhaqato oo ay markaa ku hawshooto nuxurka looga jeedaana heestani waxa ay tahay qiimaha ay lo'du leedahay xilliga barwaaqada ragga qudhuuduna heesaha iyo ay tani ka mid tahay ayay lo'da ugu heesaan waxaana yidhaahdaan dhiinow dhayida naag dhadhamisa hee ma dhinaatee way ku dhaqataa
سعه يا مركلنا لو شيء يا قيمها اي كفر دو غاري دا يو مركاسي جي سيجي دا قباي يا هدي غاري دا لفرو نتيجة دا تبان كدلان كرتا او مركاسي نقون كرتا غور لان يو غوبلان هاما با اوبدلان وحنا يهستو اورنيسا جي سي لمديلو غاري لما فرو غوش لمديغو جي سي كي ديره gaadis fara badan iyo gowrac wow halis gaari kii fura guur la'aan iyo goblan wow halis lo'du biyaha iyo cawskaba waxaa la yidhaahdaa kama maaranto oo way u nugushahay marka la eego xoolaha kale kamana maarmi karta baa la yidhi biyaha oo maalin walba ama maalin dhaaf ayay ugu baahataa cabitaanka biyaha biciidka oo ka mid ah ugaadha geesleyda ah oo markaasi ay lo'dana isku bahyihiin iyo lo'da ayaa heestan soo socota ee soo beegani markaasi xidhiidhka ka dhexaysa hoosta ka xariiqaysaayey waxaanay markaa ka tibax bixinaysaa duur xul ku socda lo'da una sheegaya markaasi in buciidku markaasi iyada uu ka dheereeyo isla mar ahaantaana uu ka awood badan yahay oo uu isaguba isla waayey meel biyo iyo caws iyo baad wada leh waxaanay markaa heestu oo duur xul ah ama sarbeebihii odhanaysaa meel bur cawsa leh oo biyo u dhow baadi goobiyo biciidkuba baadi goobiyo biciidkuba weeh meel bur cawsa leh oo biyo u dhow baadi goobiyo biciidkuba wee xilliga waraabintana iyada oo saca lo'da markaasi ka mid a ku halqabsanaysa ayaa waxa ay haweenaydu tidhaahdaa iyadoo saca iyo dabeecaddiisa sida uula dhaqmo lo'da xilliga darka ceelka tilmaamaysa hoogto inaad tahay oo hadhaa tahay oo horyacab tahay oo lo'da hirdido maxaad ku heshaa lo'du waxa ay ku sharaf badan tahay baa la yidhaahdaa sidii aynu markaa ka soo tibaax bixinay biyaha oo ay markaa ladaab ka dhigato oo aanay ugu badnaan ka maqnaanin laba ilaa saddex cisho inay ka qaddo jiilaalka iyo biyo la'aantana markaasi waxaa la yidhaahdaa lo'du xoolo kuma aha oo way u nugushahay sidii aynu soo sheegnay amuurta mar kale iyadoo haweenaydu ka xog warramaysa waxa ay tidhaahdaa xiix wanaagsani biyo xoor liyo xareediibuu xura ku ahaa weris waa sac magicii waana magac loo bixiyo haweenka ragga iyo geela oo markaa lo'duna la wadaagto saca weris la yidhaahdo ayaa waxaa lagu halqabsanayaa heestan soo socota oo ka hadlaysa weyl uu xalayto sacaasi dhalay oo inta wiil la mooday loo walqali gaadhay farxadda iyo rayraynta loo qabo markaa socu uu weel dhalo ama hashu ay nirig dhasho ama laxdu ay neegl dhasho ama ridu ay waxar dhasho waxa ay markaa la mid tahay ama ay uga dhignayd soomaalidii hore marka ay haweenaydu inan u musho sababta meesha ku jirtaana waxa weeyaan xagga taranka ayaa laga eegayaayo weyshaasi ama waxartaasi ama nirigtaasi ama nayshaasi waxa ay tarminaysaa xoolaha reerka halka inanku ka tarminayo faraha iyo markaasi awoodda qabaa'ilka amaba reerka uu markaa u dhashay waa tahay amuurta iyo saca weris iyada oo haweenaydu ku halqabsanaysa waxa ay tidhaahdaayey wanaagsane weris weyluu xalay dhalay wiil la moodiyo loo walqali gaadh ya salaam dhinaca raridda awrta xilliga geediga iyo dhaaminta ayaa waxa ay leeyihiin heeso caana oo la yidhaahdo salsal haweenada soomaalidu ma aha afyaqaanka ubadka oo keliya sidai aynu barnaamijyadeennii hore ku soo xulay hase yeeshee waxa ay la hadlaan oo ay markaa afyaqaanaan xayawaanka mayeedhaanka ah awrka rarayga ahi waxa uu ka mid yahay ciidanka ugu muhiimsan ee reerka nolosha reer guuraaga soomaalida dhaaminta ka sakow waa doonnida la rarto ee markaasi guuritaanka cullaabta aqalka oo dhan ubadka iyo maqashaba la saaro
سلسلة دان او هيسا اه ايي مركا اورتو لي هين غارهانا اورتا لخرتو اي خريدا لو يقانو سلسل ايا لو يقانا سيدي اينو كتباح بحيني هيستا اورتا سي خريدا هيسوهو وحا اي مركا سي او هرمي سينهين واكوا اورتا اي حلموين او مركا سي حلمكستانا سلسل لو ويرو لو يقانو awrka barqabka ah ayaa isna leh heeso kolka u gaar ah say yeeshee haweenidu shaqo kuma laha awrka markaasii barqabka oo ragga ayaa hawshiisa ku cindanaade heesihiisana markaa hal abuura oo haloosiye awrta qaar ayaa marka rarka loo soo fariisiyo si xun markaasii u candhaarsata oo samayso samayso lagu yiraahdo oo macnaheedu yahay awri hoo isagaaci hadaba haweenaydu iyada oo awrkaasi la hadlaysa oo markaa kula kuurkuurso oo saani u fariiso ayaa marka awrta la soo qabto ee rarka la fariisinayo kuwa qumaatiga u fariista mooye kuwaasi kuurkuursada ee shafka dhulka si fiican u dhigan waaya ayay haweenaydu u heesta haweenaydu way amaanaysaa hadaba awr ay lahayd oo midabkiisu casaan yahay looguna markaasi yeedho xamar fegid kadib markii uu si hufan oo hanaansan rarkii ugu soo fariistay ee aanu kuurkuursan amaba aanu candhaarsan uma u baahan samayso samaysadiiyee markii uu si fiican shafka dhulka u dhigtay ayay iyada oo ku ildoogsanaysa fadhigaasi waxa ay odhanaysaa waryaa xamar fegid fariid inaad tahay oo fayow dhahay fiirinta indhaha fadhigaagiyo feedha laga garay mar kalena iyada oo la hadlaysa awr aan si wacan u soo fadhiisan oo kambaruura amaba kuurkuursanaya waa tii lahayd haweenaydu samay samay markaan idhibu sinta ii waraariyey marka ugu horeysa ee awrka rarka loo soo fariisiyo ayaa waxaa lagu yidhaahdaa oo ay dumarku ugu heesaan suubane sidan ku raro saakaba la ogaan mar kalena iyada oo dhaxanta wax uga gelinaysa oo dhar u xidhaysa sidii markaasi ilmo yar oo caruur ah ayaa waxay odhanaysaa dhogor yaree dheeda qubatee balaan dhaxanta kaadidu mar kalena waxay leedahay haylaali haylaalow heryadu hugaa weeye ma kullaba hagoogaayo hadh ma kuu sameeya ayaa isleen rarka reerku waxa uu mararka qaar noqon karaa laba ilaa afar awr oo markaasi rereya oo biyomaqubo ah oo lagu qaado markaasi reerka culaabta aqalka xoolaha markaasi wixii jilicsan sida maqasha caruurta iyo wixii lamida baydadkan markaasi soo beegan ee aynu goor dhow maqli doono waxa ay markaasi ka hadlayaan qoys afar ku guura iyo markaa hawsha baaxadda leh u taallo marka laba ka mida awrtaasi rarka la saaro laba kalena ay u harsan yihiin waxaana la yidhaahdaa kolkaa allahayow nin laba rarayo laba u raamsanaysaa rubadgooye weyne haddeertana waa doorkii iyo kaalintii ducada waa habaar dhaqanka soomaalida in la qalaa awrka rarayga ah ama gurgurshaaga biya maqubaha ah waxa ay marwadu alle markaasi uga baryaysaa inaan awrkaasi la qalin haad iyo hanraawo kalena markaasi aan u hilbaysan cimri dhareer ayay markaasi alle uga baryaysaa awrkeedaasi rarayga ah iyo in aan la odhan markaasi waa awrkii ina hebla ee maxaa dilay meel dheerra markaasi lagaaba mudo ayay awrkeeda rarayga ah haweenaydu ku leedahay waxaana markaa ay odhanaysaa oo kale haweenku hilibkaaga uma soo habar wacdaan iyo waxyaabo lamida waxa ay muujinaysaa ahmiyadda uu awrku ugu fadhiyo iyada iyo jacaylka markaasi ay u haysaa qotada dheer ee uu dhulka hoos u mudan yahay waxaanay odhanaysaa allah ayow yan lagu qalino haad kugu qaloombiin allah ayow maxaa dilay iyo duur ururay kaa hay waqan calaacal beenaaliyo gows laguugu ciidamin
waqan shalow lagaa mudino shilal dheer lagu dhigino habro kugu shalowm biin allahayow sol iyo saafiyo saab dhiig le kaahay afartaada cagood araxdaada wax ku qaado indhahaad ku gudayso midnaba iin ha ku yeelan iyo salaam aamiin aamiin. Waa haweeney kale oo markaasi dhabeel ama gaari ah oo dumarka kale shan taako iyo calaacal dheer. Had iyo gooraale reeruhu way wada guuraan xilliga geediga. Haddaba marwadaasi ayaa si uun wax uga noqonayaan oo ka yara habsaamaysa xilligii awrta la dareerin lahaa ee reerku markaasi cidhi bara kale ku dhufan lahaa. Goor dambe ayay hambaabiraysaa in awrtii reeraha kale markaasi la kaakiciyey oo reerihii la dareerinayo. Awrkii ay reerka markaasi ku boobaysay ee ay ku wadeeyey ayay la hadlaysaa, una sheegaysaa sida ay wax u jiraan iyo in gabaahirta lagaga guurayo laga hor dareeray. Dhinaca kalena waxay markaasi sarbeeb wax ugu sheegaysaa oo wax ka tilmaamaysaa dadka kale in loo coogcoogo oo aan laga tegin oo aanay weli rarkii dhammayn. Waxaanay markaa odhanaysaa, ma intii aan ramramanayay, ma intaan ramramanayay reerihii dareereen, ma intaan gambada waayaa awrtii gibisha loo xidhay. Tan soo socotaana waa hees kale oo tawaawac iyo markaasi calaacal ah. Waa nin uu ku soo farabaxsaday rarkii awrku oo haweeneydii ay si uun uga maqan tahay. Biyihii iyo caanihii ayaa iskaga qasmay oo meeluu wax ka bilaabo ayuu garan la'yahay. Imise ayaa dhigaatiya oo xarka yaryar ah oo halkan qoban oo dhinacyo yaalla? Imise haylo yaryar oo maryo ah dhinacyada markaasi ka laalaada aqalka oo in laysku habeeyo u baahan? Waxa uu markaasi ka garaabayaa hawshii ay kaga gudbanayd haweeneydiisu ee dhinaca rarinka. Waxaanu markaasi qirayaa kartida haweeneydu markaasi ay u leedahay arrintan uu la kadiidan yahay ee afka ku soo kala qaaday ee uu haatan markaasi la jahawareersan yahay. Waxaanu odhanayaa, ey haylaale haylaalow, dumar bayna heeraaye aqal hogobiya badana. Geedigu xilliga markaasi reer guuraagu ay diga rogarayaan waa laba nooc, waxaana la yidhaahdaa waa mid gaaban iyo geedi dheer oo markaa hayaan loo yaqaano. Hadeer waa geedigaas kiisa dheer ee hayaanka loo yaqaan oo muddo dheer ayaa awrku raraanayaa oo uu socod markaasi ku giblanaanayaa masaafo aad u dheer. Hooyaday gacalaa afkuun garataa hore loo yidhiyee haweeneydu waxa ay isha iyo sheeda sare ka dareemaysaa in awrkeeda uu caynku hayo oo uu ku roorsan yahay socdaalka dheer ee dalandoolka ah dartii. Caynku waa xadhigga markaasi awrka raran hoosta ama caloosha ama boga mara ee heeriyada rarka iyo awrka isku hayaa ee isku xidha. Caynku waxa uu ka mid yahay yeesha awrta markaasi lagu xidho. Waxa ay markaa u caqli celinaysaa awrkeeda iyadoo la qaybsanaysa daalka, diihaalka iyo markaasi dalandoolka dheer ee uu ku jiro. Waxaanay u sheegaysaa in iyaduba dhibaatada iyo daalka iyo markaasi wareerka ay la qabto oo aanay isaga markaasi u gooni ahayn. Sida uu caynku kuu hayo ayay markaa leedahay ayaa anna cirbuhu kabaha markaasi iyo cagta iiga hayaan. Waxa ay leedahay haweeneydu aan isu dulqaadanno oo hawsha halkaasi aynu ka wadno si aan loo hamaysan, bal aynu hoga daymoonno sida farshaxanka ah ee ay haweeneydu awrkeeda ula hadlayso. Waxaanay odhanaysaa, waad igan cataabaaye sida caynku kuu gubayaa, anna cidhibta hoosiyo cagtu cagtu ii daloosha. Ya salaam, war cadaawe cadaawow, war cadaawe awrka bay la hadlaysaa weli, war cadaawe cadaawow, war cadaawe halyeeyow, labadeennan cirroole iyabaa cabanaayo oo cagaha loo dufniyaa. Ya salaam, haddeertana haweeneydu waa ay afgubaadsanaysaa
oo awrkeeda ayay markaasi la hadlaysaa. Haddana waxaanay leedahay cayn ay islaani kugu geejisay ayaad saaxiib la cataabaysaa, ayay maxaad yeeli lahayd haddii aan anigu ama gabadh dhallinyarahi ay caynka markaasi kugu jiido? Ha noqon doqon, iska geeji shaqalada iyo godadka laalaama oo carruurtii yaryarayd iyo cirhoolaba weyne sugayaan cidhiibta ku soo dhufo oo awihow soo dheere. Waxaanay kolkaa ku odhanaysaa iyada oo markaasi afkubaadsanaysa, cayn habari kugu jiidaad, la calaacalaysaayood, la cabaaday caga yare, war cadaawe cadaawow, war cadaawe haliyeeyow, carruurtii yaryarayd iyo cirhoolayna sugaaye cagtaah, cagta soo fudude. Dhaanku mararka qaar waa guul oo mare, mararka qaarna waa guul cukane ayaa la yidhaahdaayo. Waxa uu ku dhaxaa oo dhexda ayuu markaa kaga sii dhaxaa ceelka ama kaga soo dhaxaa guriga marka lasoo dhaamiyo ee uu ku soo noqonayo. Sheeda ayay haweenaydu ka garataa socodka awrkeeda iyo markaasi diifta haysa xilliyada uu guul oomanaha amaba guul cukanaha uu yahay. Waanay la hadashaayo waxay tidhaahdaa iyada oo markaasi u caqli celinaysa, shalay shaluu taaganaha xaluutuur, shaluu taaganaha xaluu tiir ku xidhnaayo, wuu tagooga casaadayo dhulka, dhulkuu taakinayaa. Haweeneyda xaqsowrkeeda iyo ilaalinta xuquuqda awrkeedu ma rabaa indhaheedu kama lalaan, waanay aragtaayo kama tagto. Waxaanay markaa ku buuxisaa erayadan sugaanaysan ee subagale ee soo socda. Waxaanay uga garowdaa markaasi hawsha baaxadda leh ee uu qabanayo. Waxaanay tidhaahdaa, adigana gartaa weeyo guuloomana tahay, anigana gartay weeyo gaadiidkaygiibaa tahay. Ya salaam! Haddeertana waa qiimaha awrka la dhaamiyaa uu markaa reerka ugu fadhiyo. Waxa ay haweenaydu la kalgacayl hadlaysaa awr ay magiciisa dhoble ula baxday oo awrteeda ka sheegan oo ka mid a, haddaan dhayla maalayn asaan dhoble daan wadin, gurigii dharaar ma leh, gurigu waa mugdi, haddii aan markaa caano dhay ah oo kasoo feenihii aanay uulin, isla mar ahaantaana awrkaasi dhoble dhaankii aanu ka adkaan. Waa ammaantii ugu sarraysay, haatanna nin bay ka dhigaysaa awrkeeda guurdoon ah oo markaa inaan caashaqay. Go'yaal bafta ah oo caddaniidhiya ayay u xidhaysaa, bunna markaasi way u dubaysaa oo ay u diyaarinaysaa. Wan baraar ah ayay u qalaysaa amaba ay u loogaysaa bilcan gabadh ah, inay markaa u mihirisana way kuhanaysaa oo laabta ayay uga sara kacaysaa. Awrkeedaasi waxay u bixinaysaa bacad leh, waana awr sheegan oo awrta ka mid ah. Waxaanay odhanaysaa iyadoo isaga ku halqabsanaysa soo jeedinaysa dareenkiisa, bacad leh yaa bun kuu duba oo bafta kuu hagoojiya oo wan baraara kuu qalaa oo bilcan bilcan kugu nikaaxiya. Ya salaam! Waa mar kale iyo ammaan kale oo ballaadhan kuna dacaldhibaysa ilaa hashii awrka dhashay iyo geelba sibir godan iyo halka uu ka soo jeedo. Geelu caanaha ka sakow waa doonida la rarto, sidii aynu carabka ku dhufannay. Waa xoolaha ay ilmaadeertu isku disho ee ay ku kala dhaqaaqdo, waana ishinka labada walaalaha ah ee isjecelka la geeya ee ay markaa ay isqabtaan ay iyana ku kala dhaqaaqaan. Waxaanay kolkaa iyana odhanaysaa, ma wax kalaa la fuulaayo fadhi lagu gureeyaa, ma wax kalaa la maalaayo laba lagu magowshaa, ma wax kalaa ilmaadeerradu isku oofagooyaano isku aayiraayaan, ma wax kalaa walaalays jecel
وتشقود كو كلا قواي وقيلة يو مركاسي أورتا كسوشي دا قيلة كمدكا مركلنا هويني دو يدو أو كيدا أمانا يسا سعود كيسة تولمون أما بديرين تيسا مركا أو ديردام يو سعون يو أيا وحا ايتراه دا يدو ديارد يو مركاسي بايلوت أما بدولية كمتل يسا مركو دوغا مرايي دادينا يهو جانكا ما ديارة سركالو دقال دقال ميلكو قباء هادرتنا هويني دو وحا اي مركا كتا ميسا كالنتا او الكيد او بوحيو غارحان او الكا لاميا بيا مقبها لو يقانو وحاني قرانا يسا هبين كاد دلانا يسي هادان دونتا كتابتو محان دانسان لهايو الله الله حد بصورو فالله مركلنا يدا يا اور كيدا ايي متانينيسا او اي سيميسا او لبا ديق او اسكو ديقما مركاس اي كدغيسا وحاني اورنيسا هبنكي انيغا لاي دالاي ادنا لاغو دقاليا ديبا لا اسكا ميل ديغايو ولله وان سو ديغانا يا سلام halkan waa dhafoor taabasho iyo erey sarbeeba oo ay haweenidu markaas ka faa'iideysanayso munaasabad geedi oo markaas nooc kale ah oo reerka soo galay shil ayaa dhacay iyo markaas dhiilo fidmeed oo meel ka dilacday fidmadaasi furka furatay ee goosanaysa ayay haweenidu markaas ka tibax bixinaysa waa in caawil la guuraa oo awrta caynka la geliyaa oo la qaxaa war ah ayaa ka soo gaaraya dhinacii ragga waxaa markaasi laga digniin helayaa baa la yidhi col iyo cadaawe beesha ku soo maqan oo ku soo foole awrtii oo rarka lagu boobayo oo markaa haweenkii ay rarayaan ayay haweenay la hadlaysaa awrkeedii oo sakati ka muuqday oo indheergarada iyada oo u duur xulaysa raggii markaasi beesha iyada oo tilmaamaysa in ragga baqdani ku jirto ka shooda dhinacna markaa ka guubaabinaysaa waxaanay odhanaysaa raggayaga raggii qabayba laga horay hiiraash orgii qabada qalistiisiyo hee maysqaawintayda allah allah loo qayo weyne meelaha halis bay taabanaysaa haweenaydaasi si ay ragga markaasi u guubaabiso marka reerka awrtu ku yaraato xilliga geediga waxaa la yiraahdaa waxaa loo soo celiyaa oo la siiyaa gaadiid amaba gaadiid qaad amaba wax loo yaqaano gaadiid celis waxaa laga guuraa reerka oo marka meel la soo dego ayaa awr ama laba ama intii ay u baahnaayeen loo soo celiyaa si ay beesha markaasi uga soo daba guuraan haweenaydii oo amuurtaasi saluug ka muujinaysa oo saygeeda u duur xulaysa ayaa awrkii gaadiid celiska ahaa ee loo soo celiyey markaasi la hadlaysa oo ku odhanaysa awr reera laga keeno reer maqaadi weyda markalena iyada oo awrkaasi gaadiid qaadka loo yaqaano ka hadlaysa iskana xil saaraysa markaasi ammaanadiisa iyo ilaalintiisa ayaa waxa ay odhanaysaa haddaan dheeli kuu raro iyo dhooma laalaad iga igu dhiibis baa tahayo wallee waanad ii dhalan kuwaasi waa qaar ka mid ah heesta rarka geediga iyo dhaanka awrta markaasi rarayda ah ee biyo muqbaha amaba hayinka loo yaqaano oo heesahaas soo xilmooyina markaa loogu magacdaro leeyahdo sarsalka awrta amaba sarsalka rarka awrta haatanna bal aynu eegno dhinaca dameeraha dameeruhu xoolaha la dhaqdo ee soomaalida ka qaarkeed adeegsato ayay ka mid yihiin waa la dhaansadaa sida awrta oo kale dadka qaara waabay rartaan fulimaad ahaadna markaasi sida rakuubkiiyo faraska oo kale ayaa dameeraha laga dhigtaa oo loo adeegsadaa sida marka awrta la rarayo oo kale loogu heeso ayaa dameeruhuna waxa ay leeyihiin iyana heeso u gaara haweenay dameeruhu markaasi ugu jiraan kaalintaasi awrta rarayda ahi marka ay u buuxiyaan dadka ayaa waxa ay ammaan u dhigdhigaysaa dameeraheeda una sheegaysaa inaanu markaasi iyagu geela waxba markaasi ka dhacaynin geeluna iyaga waxba dheerayn marka laga reebo uu geelu dheer yahay cabaadka iyo socodka galowgalowda loo yaqaanee foosha xun mooyaane
awrtaa ayay markaasi liidaysaa oo ay leedahay iyaga marka la rarayo waa la soo fadhiisiyaa oo samayso samaysiya waxbaa lagu yidhaahdaayee adiga dameerey sare joog ayaaba lagugu rari karaa waxaanay tidhaahdaa iyadoo cod wanaagsan oo naaxiyade ku qaadaysa kolkaa hagi hagi dameereedey hasawey malableeyey geelu waa jilbiibaayey joog lagu rartaydiiyey geelu waa cabaadaayey ma cabaadadaydiiyey geelu waa dhukaamaayey ma dhukaamadaydiiyey geelu muxuu ku dheer yahayey galowgalowda baas mooyiye geelu muxuu ku dheer yahay haddeertana dameertii oo dhaansan oo kadaaliyaysa ayay haweenaydu u heestaa oo markaa ay ku odhanaysaa soo kadle oo ku soo dhaqso biyaha waa layna sugayaa oo carruurtii iyo cirroolihiiba waa harraadan yihiine ficilo samee bay leedahay dameer yahay oo waxaa harraad markaasi hayaa ubadkeenni waxaa biyo markaasi u baahan uu ku weysaysto wadaadkeenni waxaana ooman bay ku leedahay umulaheenni iyada oo dameerta arrintaas ku beer la hawsanaysa una tilmaamaysa markaasi in wadaadadii umulihii iyo ubadkii reeraha kale ay weysooyinkii u buuxaan agaamihii biyo ugu jiraan oo ugu milaalan yihiin markaasi ubadkii iyo umulihiiba waxaanay markaa leedahay hagi hagi dameereedey hasaawey malableeyey ma haddaa dhallaankeenni dhacamaha ku joogaaney ma haddaa wadaadkeenni weysoyda ku hayaayey ma haddaa wadaad kale weysaduu u taallaayey ma haddaa umulaheenni oonowda ku hayaanay ma haddaa umulo kale agaamuhu u yaaliinay waa tahay mar kalena haweenaydu dameer uu adeerkeed markaasi muquuno u siiyey oo ay dhaansato ayay ammaanaysaa oo ku leedahay gaabeeya gaabeeyaay gaabeeya geeldhaanay ma goblame adeerkayba gaabeeya ii dhalayay gaabeeya gaabeeyaay gaabeeya geeldhaanay ma goblame adeerkayba gaabeeya ii dhaqay waa tahay barnaamijkeennii baadisoo ee caawa oo aanu ku soo qaadannay qaar ka mid a heesaha lo'da kuwa markaasi salsalka loo yaqaano ee rarka geediga dhaanka iyo markaasi awrta guud ahaanba loogu heeso iyo kuwa markaasi dameeraha waa tahay waxaa aanu intaasi ku soo gunaanadaynaa barnaamijkeennii baadisooc ee caawa annagoo toddobaadka dambena markaasi haddii allaha awoodda lahi qadaro halkan idinka soo baahin doonaa qayb kale oo ka mid a heesahaasi hees hawleedka loo yaqaano ee haweenka soomaalidu ay howlahooda markaasi ku haloosiyaan amaba ay ku hawadiyaan xilliga xilgudashadooda toddobaadka soo socdana waxaanu idin haynaa heesihii haweenka soomaalidu ay ku falkin jireen hararka kebedda aloolka haanta dibta iyo mooyaha iyo waxyaalaha lamida tan iyo toddobaadka dambe waa maxamed baashe iyo bahda markaasi raashinka xagga dambe ka karinaysa ee kamaradda xagga dambe ka joogta waa nagiib suhayb xaashi cabdiraxmaan xasan madar iyo cabdi cismaan cawaale tan iyo kulantideenna dambe assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa thank you.